bismillaahi raxmaani raxiim wacanoo wanaagsan daawade meel walbo aad joogtid waxaan eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee caawa hoteelka xayaad ee magaalada muqdisho 24 saac ayaa hadda u buuxsantay inta dagaalada xooggan ay ka dhacayaan dhismaha hoteelka xayaad ee magaalada muqdisho hoteelkan waxa uu ku yaalaa isgoyska kilomitir 4 ee magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya koox hubaysan oo ka tirsan al-shabaab ayaa weerarka ku qaaday hoteelka xayaad weerarkan wuxuu noqonayaa kii ugu muddada dheeraa taariikhda al-shabaab ay ku qabsadaan hotel ama xarun kale maadaama ku dhowaad 24 saac in ka badan ay ka dagaalamayaan dhismahaasi ee ku yaala isgoyska kilomitir 4 ee magaalada muqdisho 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalada muqdishona waxay u ahayd xaalad aad u adag oo rasaas iyo qaraxyo kala duwan la maqlayay weerarka wuxuu soo bilowday xalay abbaar 7 fiidnimo maadaama hadda kor uu u dhaafay 24 saacna wuxuu noqonayaa kii ugu wakhtiga dheeraa oo al-shabaab dhismo xarun ah ay ku qabsadeen ay ku jiraan waxaa la sheegay in maare loo waayey oo halkaasi laga saari waayey xubnihii ka tirsan al-shabaab ee weerarka ku qaaday hoteelkani ku yaala magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya warbaahinta caalamka ayaana siyaabooyin kala duwan kaga hadlaya arrintan waxaa jawaab loo la'yahay sida dhowr dagaalyahan oo ka tirsan al-shabaab ay u awoodeen in boqolaal ka mid a ciidamada dowladda iskaga caabiyaan muddo 24 saacadood ah iyadoo loo adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka hoteelkan oo u muuqanayo gebi ahaanba inuu aad u burburay waxyeello daran ay soo gaartay waxaa wararka qaar ay sheegayaan in xubnaha hoteelka ku geeriyooday uu ku jiro milkiilihii hoteelka macluumaadka soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya ay halkaasi ay ka dagaalameen saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in ciidanka ay si toos ugu soo biireen ciidanka haramcad oo markii hore la bedelay kana dagaalamayeen dhismaha hoteelka ciidanka haramcad oo aad u tiro badan oo uu hogaaminayo taliya farxaan qaroole ayaana xitaa gudaha u galay hoteelka sawirro lasoo qaaday ay muujinayaan isaga oo ay u xiran tahay jaakadda rasaasta aanay karin oo dhismaha hoteelka ku jira waxaa mararka qaarkii la maqlaya marka rasaas xooggan oo isdhaafsanayaan ciidanka haramcad iyo kuwa al-shabaab ee dhismaha ku sugan laakiin waxay soo gaartay ilaa 8 iyo badhkii caawa in la maqlo rasaas xooggan jug aad u culus laga maqlo qaybaha kala duwan ee magaalada muqdisho marka la eegana jawigeeda aad ayuu u degan yahay oo roob aan sidaasi u badnayn oo xagaa ah ayaa da'aya wararka aan helina marka waxa ay sheegayaan in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay u badan yihiin dadkii hoteelka deganaa iyo kuwo kaleoo ku sugnaa meelo ku dhow hoteelka inta la xaqiijiyey weerarkaasi waxaa ku geeriyootay ilaa iyo in ka badan 20 ruux in ka badan 30 dhaawacyo daran ayaa soo gaaray kuwaas oo la dhigay xarumaha caafimaadka wararka qaar ayaa sheegaya in soo afjaridda weerarkaasi ay soo dheeraatay iyada oo ay sabab u tahay sida macluumaadka lagu helayo in xubnihii weerarka qaaday ee gudaha u galay hoteelka la sheegay in ay fursad u heleen ama ay horey u siteen hub aad u tiro badan iyo miinooyin kuwaas oo sida la sheegay ay dhigeen gudaha hoteelka waxaa la arkayay caagaga 3 litar qaadka ah oo xitaa koolada korontada lagu wareejiyo ay ku xidhan yihiin oo la sheegay inay u badan tahay in qaraxyo ay ku jireen waana kuwa la dhigay dhowr meel oo kala duwan oo dhismaha hoteelka ah taasi oo keentay in qaraxyadan ay dhacaan sawirro kala duwan oo lasoo qaadayna waxa ay muujinayaan dhismaha hoteelka oo gebi ahaanba burburay iyo waxyeelada soo gaartay ee dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugnaa macluumaadka waxa intaas ay ku darayaan marka in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed mahad salaad uu gaaray goobta howlgalkani uu ka socdo in ka badan 24 saac hoteelka xayaad meel aan sidaasi kaga fogeyn ayuu tagay agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxaana uu go'aamiyey in la fuliyo xalka kaliya ee hare ee ah in hoteelka dhismihiisa gabi ahaanba la burburiyo oo dhulka la dhigo si loo soo afjiro weerarka al-shabaab ay qaadeen taas oo ka dhigan in qaraxyo ay dowladda ay ku xiraysa dhismaha si loo soo afjaro weerarka taas oo ah gabi ahaanba dhismaha hoteelkan in dhulka la dhigi doono durbaba magaalada muqdisho waxaa laga maqlay dhawaaqa qaraxyo aad u xooggan oo ay u muuqanayaan inay yihiin qoryaha garbaha laga rido oo ay adeegsanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyaga oo fulinaya amarka taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed khasaaraha aad ayuu isu soo tarayaa marka la eego sida ay wax u socdaan dhimashada iyo dhaawaca ayaana aad u sii kordhaya mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa weerarka hoteelkaasi lagu qaaday oo kaliya waxa uu sheegay in beesha uu ka soo jeeday ay kaga geeriyootay ilaa iyo 11 xubnood
xildhibaan maxamed ibraahim macalimow ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebooka waxa uu soo bandhigay khasaaro uu sheegay weerarkaasi inuu ka soo gaaray beelaha soomaaliyeed qaarkood gaar ahaanna beesha isaga uu ka soo jeedo macalimow waxa uu sheegay in beesha bah gogondhobo la isku yidhaahdo ee baadicadde jiidle iyo gaaljecalba uu khasaare xooggan uu ka soo gaaray weerarkaasi waxaana uu soo bandhigay magacyada 11 xubnood oo 9 ka mid a ay ka soo jeedaan baadicadde iyo 2 jiidle ah in lagu dilay weerarkaasi waxaa kaloo uu sheegay inuu jiro dhaawac badan qoraalkiisa macalimo wuxuu ku yidhi sidan tolka khasaare ba'an ayaa ka soo gaaray weerarka hotel xayaad inta dhimatay allah u naxariisto dhaawacana eebbaha bogsiiyo runtii waa dhacdo xanuun badan oo ay naftooda ku waayeen dad badan oo shacab ah oo aan waxba galabsan ayuu yidhi maxamed ibraahim macalimow qaar ka mid a magacyada ayuuna soo bandhigay waxaa intaas sii dheer inay jiraan dhaawacyo kale oo la dhigay xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada muqdisho marka la eega marka dhawaaqa hubkii aadka u cuslaa ee la maqlay ee daqiiqadihii ugu dambeeyey ee 8:20 daqiiqo xilliga geeska afrika waxaa la sheegay inay yihiin hubka culculus oo ay ridayeen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed si gebi ahaanba loo soo gabagabeeyo howlgalkaasi oo qaatay in ka badan 24 saac wariyaasha ku sugan dhismaha ee hoteelka iyo agagaarkiisa ayaa baahinaya macluumaadka ku saabsan waxyeelada goobta laga dareemayo burburka xooggan ee hoteelka soo gaaray xaaladdu sida ay u cakiran tahay iyo sidoo kale dhawaaqa rasaasta ah ee mararka qaarkii laga maqlayo dhismaha hoteelka duhurnimadii maanta ayaa sidaani oo kale waxaa la sheegay in qaraxyo xooggan laga maqlay dhismaha hoteelka iyadoo oo muuqaallo baraha bulshada lasoo dhigayna ay muujinayeen qaraxyo toos kaga dhacaya qaybaha sare ee dhismaha hoteelka inkastoo tirada rasmiga aan la xaqiijin haddana ilaa iyo 3 ruux ayaa la rumaysan yahay in dhismaha hoteelka gudaha ay u galeen mar walba waxyaabaha ka soo kordha daqiiqadaha soo socda ayaan kugula wadaagi doonaa iyo saacadaha soo socda insha allah aad baad u mahadsan